habeenka jango iyo hidaha soomaaliyeed ogeysiis ogeysiis waxaa la ogeysiinayaa dhammaanba bulsho weynta soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka kenya gaar ahaan kuwa suugaanta jecel in uu marti inoogu yahay show ka dhici doona magaalada nairobi abwaanka weyn ee soomaaliyeed abwaan maxamuud axmed cumar jango showgaasi ayaa la magacbaxay habeenka jango iyo hidaha soomaaliyeed bandhig faneedkaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa qaybaha kala duwan ee suugaanta soomaaliyeed hadday noqon lahayd noocyada dhaantada heesaha iyo suugaan nooc walbo ay leedahay bandhig faneedkan ayaa ka dhici doonaa bangani shopping santa taariikhduna waa 8/3/2014 waa maalinta haweenka adduunka oo ku beegan habeennimada axaddu soo gelayso sabtina baxayso saacaddu waa 7:00 ilaa saqda dhexe ee habeennimo haddaba ballanteennu waa habeenka jango iyo hidaha soomaaliyeed qiimuhuna waa 1000 shilin Hello ladies. Hi Jango. Welcome to Nairobi. Thank you. You're welcome. Aniga waa Maxamuud Jango. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Halkan waxaan ku qaban doonaa magaalada Nairobi bisha March 8-deeda bandhig faneed aad u qurux badan aad loogu soo shaqeeyey ciyaaraha hidaha dhaqanka heesihii Soomaaliga buraanburka kabeebeyda everything I'm very sure you will enjoy it insha allah soo habeenkaas 8-da March iyo Bangani Shopping Center showgaas oo la magacbaxay habeenkii jango iyo hidaha soomaaliyeed kasoo qayb gal wacan insha allah tacala yes Sodi, ya kapuro sodi, ya kapuro sodi, sodi ya.